waa dunida sii galbanaysa markaad aragto waxyaabaha ay ku dhaqmayaan aadanaha nool, taasoo kuu fasiraysa in dunidu ay tahay mid sii gabaabsi ah. Kanaali noqda haddii aad badankiina ka helin muuqaalka aan idinla wadaagi doono maanta, balse ani ahaan waxaan ku cabirayn dumarka iyo xishoodka ay ka tageen oo dhaqankooda noqday mid aad u xun markaad aragto hab dhaqanka ay ku dhaqmayaan maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo muuqaalo kala duwan baraha bulshada soo dhigayay. Muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa laba gabdhood u tashatay inay kufsadaan wiil, balse inta aan u gudagelin sheekadaas, waxaa dardaaran yar siinaya dumarka: war dumaro, waxaad tihiin kuwo qiimo leh, iska daaya, waxyaabaha sharaftiina hoos u dhigaya waa iga dardaaran. Muuqaal ahaan si aad ugu jeedaan waa laba gabdho oo aan ku qiyaasay inay hore guur u soo mareen, hadda waa qiyaasida oo keliya, waxayna barankii ku samayn rabaan wiil dhalinyaro ah oo ay dhali karaan, laakiin barankii ay samaynayaan maaha mid anshaxa la xiriira, taas oo markaan u ah mid sharaf dara ah labadan gabdho. Laakiin barankiga ay sameynayaan maaha mid anshaxa la xiriira, ma dhihi karno waa gabdho yaryar oo aqligooda buuxsamin, balse waa gabdho da' ah markaan u dhammaystiran aqliyadooda saliimka ah, balse habdhaqanka ay ku dhaqmayaan maaha mid aad u wanaagsan. Keliya waxay eeganayaan in muuqaalkooda ay ku raadiyaan shacbiyad badan oo views si ay dad badan ay u daawadaan, caana halkaas ay ka noqdaan. Inkastoo aragtideeda ay tahay inaysan wanaagsaneyn waxyaabahan oo kale in lagu raadiyo shacbiyad, balse garaadka aadanaha ayaa ah mid kala duwan oo si kala duwan ayay wax u arkaan. Qiimaha dumarka ay leeyihiin ayaa ah mid aan sahlanayn, iyagoo lagu ammaanayo si kala duwan ay qaadaan fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida. halkee ayuu ka aaday xishoodkii dumarka? Muuqaalkan waxaa ku jira hadallo aan dhegta u fiicneyn oo ah: su'aalka ka siib, kastoomadana ku dar, adna shaati ka bixi, subxaanallah. la soo saaray barankii ku aadan oo kufsi ah in gabdhaha ay kufsan karaan wiilasha waa dunida sii dhamaanaysa. Haddii aad muuqaalkan daawatay, aragtidaadu waa inoo muhiim, una sheergaree saaxiibadaada si ay gabdho badan digniin ay ugu noqoto mahadsanidiin.